halkani waa warbaahin city waxaana isaga soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida waxaana ka mid noqon doono madaxweynaha hirshabeenle oo ka qaybgalay kulan looga hadlayay amniga oo ka dhacay gobolka hiiraan muwaadin soomaaliyeed oo laga dhacay gaari uu lahaa gudaha magaalada muqdisho sabad lagu dheerinayay wasiire ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garooba waatadooda bisha labaad 2022 qodobadii aad maqasheen intaas ay ku faahfaahsan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa waxa uu magaalada beledweyne kaga qayb galay kulan loogu hadlayay amniga guud ee dowlad goboleedkan hirshabeelle kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kuwa amison oo halkaasi u jooga howlgallada lagu xaqiijinayo amniga wasiirka amniga dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa warbaahinta wuxuu ugu faahfaahiyey kulanka waxa loogu hadlayay wixii ka soo baxay بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا تاريخ تهاي تضبط بشة فبراير لبول كون لباتيني لبو وح مجال هذا بلد وينه كده عي شركة أمن قدر تقولت هيرشبيل أو شركة دومينا هي مدعوينها هيرشبيل مدن علي عبد الله حسين شركة وحكسوا خيب جلي سراكيش شكل الدوان عيد ماذا قلب كسيدة إيو عيد كأميسوم قيبوا ذكر الدوان هدي عن الله يعني عيد ماذا حجة إيو بوليسكا isidoo kale amisom militariga amisom iyo amisom bolis waxaana shirka loogu hadlay aqabadaha amni ee gobolka jiro maalmihii u dambeeyay iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyay ama isbuucihii u dambeeyay ay ka wadeen nabadiidka al-shabaab waxaa la isla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro taasoo keenaysa in goobaha hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo marka operationkaas dibuxreynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqdhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada beledweynena lasii laba jibaaro intaasi aan kaga imaana wasiirka amniga hirshabeelle boliiska degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho caasimada dalka ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaari laga dhacay muwaadin soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa degmadaasi taliiska qaybta ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta waxa ayna ka warbixiyeen qaabkii ay gacanta ugu soo dhigeen gaarigaas laga dhacay muwaadinkii lahaa gaarigan u joojiyeen qof shacab oo muwaadin ah ayaa xalay fiidkii markay shan saac ee bar waxaa loogu qaatay degmada waaberi labaad maxaa iska lahayd booliska soomaaliyeed waan u jeedaa maanta dhibka hoos taagan in baawurkii oo gadaasheedu yaalo aan ku guulaysanay aan soo qabanay marka alxamdulillah waxaad rajaynaynaa waxaan rabnaa inaan siino muwaadinka iska lahaa baawurka inaan ku wareejin insha allah dadkii qalkan ka dambeeyeyna waxaan rajaynaa inaan gacanta kusoo dhigno oo sharciga marsiin insha allah dulaa masnuu gaarsiiyo meeshaan xalay waqti dambe soo dhigan maana seexanin waa daba joognay qaabkan aan ku qaban lahayn baawurkan ilaahay aan ugu guulay waan ku guulaysanay waan gacantaad ku haynaa baawurka insha allah nimanka falkan ka dambeeyna waxaa rajaynaa inaan sharciga horkeena iyagana soo qaban madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay labo wasiir oo ka mid noqonaya wasaaradaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu wasiirada ugu jeediyey dhiirigelin iyo inay si cadaalad leh ugu shaqeeyaan bulshada maanta ay u dhaarteen inay u shaqeynayaan kuwii mas-uuliyadda iyo xilka loo magacaabay guto inuu ilaahay ka dhigo waxaa laga shaqeynhaya waa dowladnimo waxa loo shaqeynhayana waa dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed nin walaba mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran waa waajibaad adag waaye waxaan ilaahay ka rajaynaynaa kuwii xilkooda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin isku hayo oo sidii loogu sharciga ahaa u wada inuu ilaahay ka dhigo annagana dowlad ahaan aadan ugu faraxsannahay inaad maanta ka soo qayb gashaan xukuumadda inkastoo dad soo shaqeeyay atiin wasiir fanax afar sano hore iyuu ku ahaa wasiir xukuumadda koonfur galbeed intaasi aan kaga imaan lafta gareen
قدوميها قول كبنادر عمر محمود محمد عمر فليش ايا وحا او شاقي عقبضها قوين ايها استمقال ذا مقدشو ان ايتاهي وحيابها مانك الدوريا دلن يردنا اي اباهايهين ان لغا علي وحيابها سي سي او ودن كا او نقضا متها قاقا وحا اونا كل دردان مي ان دلن يردا لغا جوجيو مان دوريها اي استعماليان يعني وحيابها اوغوكا تفسلي برشدي نسوبجا وحيتهي من دوريها اي امن الدرده من دوريها ايا طليه امن الدرده سدا الدرتي هدي من دوريها ان لا دغالدو كوعي غلينو برشدينا يا دايرتا وحنا امن سنهي ان امن الدرده اي كبخايسو ماشا مركا وعربنا برشو نظيفة برشو لن يبتدو وحبرتي برشو مجالدو ايتاي مجالو لسن او هروم مرتي او له كابياشي دقالها دمان هروم مرتي له شقا ابور ايان دونينا انتا سيانك جنوان عمر فنيش وزيرك امنقا دولت قولتك جبلان اياب شير جرايت كو خبتي مجالدا كسمايو وحا او فري شغالها أجانب تا كوسون هنا يسوسو ديوان جليان الوامر يا ملور جليا شغالها أجنبي يا فشقة شبلان إن أي إسكسو ديوان جليان وسارد كان قاتان وراغضة شغالي سينتا أما وات برمتك وأي كوش قينيا شغالها لاصع دمرك أجانب تا وأنك الله إنه معهم meel cayiman oo gooni ah haduu joogo isbitaal oo ka shaqeeyo isbitaal haduu joogo hay'ad ka shaqeeyo haduu ka shaqeeyo hotel haduu ka shaqeeyo company haduu ka shaqeeyo idaacad haduu ka shaqeeyo airport haduu ka shaqeeyo dekedda qof kasta oo ajnabi ah oo Jubaland shaqo heerkay rabtaa ahaatee ka shaqeeya waxa loo baahan yahay 28 ka bisha inta aan seenayna markana ciyaaraha xulka qaranka Senegal ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta qaranka Afrika kaas oo ay ay guuleysteen digooda ay la ciyaarayeen ciyaarta ayaa waxay 90 daqiiqo ku soo idlaatay Ibrahim halka ay ugu dambeyntii isla gaareen rigoro sidaasna ay ku soo dhamaatay 4-2 guushana ay ku raacday Senegal gudahan Bramish gudahan warkii dunida idin kaga imaanay warbaahinta sida xarunta dadka degmada Jawhar waan iga taas digsamada Soomaaliya guuxa soo saaray tan iyo kulanka dambe sida iyo nabadgelyo